waftiga uu hoggaaminayay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Ismaan isla markaana ku wadinay wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Marwaahinta Jaamac Xirsi Gaani waxa baradoonimadkii maanta gaaray magaalada Darbadhuuq ee degmada Laaskeela gobolka Maradeeje wadabiya qadii todobaadkeenu kasoo gudubnay roobab lixadle oo ka daay saameyn xoogan ku yeesheen dad iyo dunyo qayb ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladan kadib markay dumeen qayb ka mid ah guryaha ku yaala magaalada waxna socdaalkooda lugti koobaad waftigu ka bilaabeen halkan waa xarunta caafimaad ee degmada Laaskeel halkaas oo ay booqasho ugu tageen qayb ka mid ah dadka bukaanka ee tifa wararka isbitaalka waxna intee kadib waftigu uga sii gudbeen xarunta dowladda oo ee degmada Laaskeel halkaas oo si rasmi ah wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Ismaan si rasmi ah ugu wareejiyay mas'uuliyiinta degmada 500 oo xabo jinkada oo hore uu si shaqsi ah ugu balan qaaday dadkii saameynta ay ku yeesheen roobabku waxna bilow goor ba halkaas ka hadlay samarantana si weyn ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta maanta booqashada ugu yimid ee deeqdi koobaad u sida gudoomiyaha degmada Laaskeel Mustafa Ibrahim Jabiye iyo xubno ka mid ah odayaashay dhalinyarada degmada maxaa duufanta yarada ka dhacday degmada Laaskeel deeqdi ugu horeysay wasiirku balan qaaday 500 jinkadood ahayd ayaan maanta kala wareegnaa gaariga halkaa taagan baa sida waxaan u wasiir miisaanka xasanaadka Allah kugu daro wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada oo bixinta waanu siinay iyo insha Allah Ilaahay kariim weyn oo maqan tahay waxaan u mahadnaqaynaa hadii aan maxamed gurmadka wasiirka gaadiidku uu soo fidiyay iyo dawladdu ay u soo gurmatay u soo degdegtay masiibadii ka dhacday halkan waanu u mahadnaqaynaa wixii jinkadaha naga soo gaaray iyo hadii aan maxamed gurmadkii kale ka horreeyayba aad iyo aad baan u hambalyeynaa arrinta waa ku ammaan yihiin dowladduna waa ku ammaanatay oo ah wasiirkeeda wasiir Cabdullaahi Abakar in loo mahadnaqaa waxa weeye waajib weeye waayo waxa la yidhi qofkan dadka u mahadnaqin ilaahayna u mahadnaqo dhankooda waxay iguna halka hadalka iska daba qaatay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Ismaan iyo wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwaahinta Jaamac Xirsi Gaani waxay daran tahay marka hore in aan kala soo qayb galo wasiirka jidadka iyo gaadiidka oo deeqdii ballanqaadkii uu ka ballan qaaday Laasgeel intii jiingaduhu ka duuleen ee guri ahaa runtii soo gaarsiiyey waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr ilaa yowmi jazaa miisaanka xasanaadka eebbe ha kuugu daro waxay ahayd deeq uu isagu ku deeqay shaqsiyadiisa oo qof ahaaneeda oo aan xukuumadda uga imanin hase yeeshee wuxuu ku gurmanayay isaguna uu ku deeqay waxay ahayd magaca xukuumadda oo mas-uuliyadda ayaa keentay maanta dhibaato jirto in la iscaawiyo runtii sidaa hindi sheegtay waxa yaraan wadnaa ma noqon karo dhibaatadii halkan ka dhacday wax ka feynaya haddana bulaadanku itaalkooda waxay qaban karayaan unba ah inuu qabto waxaan jeclaa intan waxaan ugu talagalay waa shicibka waxaa jira goobo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga wasaaradda caafimaadka dhammaan wasaaradahaasi goobii waxyeelada soo gaadhay iyagaa si wasaaradadu wax uga qaban doona laakiin inta waxaan ugu talagalay dadka jilicsan dadko dhan maaha waa dadka jilicsan keliya waftigu halkan kuma hakan oo mar kale ay socdaalkooda si aanba qaadin ilaa ay ka soo gaarayeen halkan waa xarunta dugsiga sare ee boarding ee Dabeel Weyne oo ka tirsan degmada Mandheere ee gobolka Sax isamaraantana tilmaan ahaan dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Abdaal iyo sidoo kale Darbadhuuq halkaas oo mar kale mas-uuliyiinta kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo arrimaha sharafeed oo lagu sii sabootinayo dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee boarding ee Dabeel Weyne oo tirahan 2,000 arday kuwaasoo darajo fiican kaga soo gudbay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee Soomaaliland waxaana munaasabadda dhanka kale goobjoogu ahaa mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinka socda xukuumadda way qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi xildhibaano madax dhaqameed dhalinyaro haween iyo sidoo kale ardayda qalin jabinaysa waxaana bilow goorob halkaasi ka hadlay samarantana si weyn ugu mahadceliyay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan iyo tacab kala geliya ardayda maanta ka qalin jabinaysa ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka Mandheere iyo sidoo kale Laaskeel gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil mas-uuliyiinku hadlay afka qurbajooga deegaanka uu qayb ka Hanis Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Samsam Maxamed Ciig oo ka mid ah haweenaha deegaanka si weyn uga qayb qaatay dhismaha dugsigan koob iyo konton ka arday taariikhdii u gelayaan iskuulkan ma jirto imankii daa yaryar ee dalka u soo baxay ee imanka sanadka ka qalin jabiyey ee iskuulkan dabal weeliyey iskuulada kala qalin jabintooda loo fadhiyo ayaa dal kale mar baa jirtay dadku ay ka soo horjeedeen
مرباح شرطة وشيء كله لازم هيني مرباح شرطة وشيء ده بدل لقى دقي لكن من ده كيسي مكوينه عرقنا ولا بده يسكول لا بده بوردين وقط هي ده ونعكسن سومالي لان عدين يا قد الدنيا ترى حاكموس وقامنا ايو إن أنا هاي المكيوه ريسي اي بحوة برشو عمو يسكول عين كانوا كلا اي كسبيان ديقان دودا معلمين تهو إفتار غيدا لما ده يسكول سيباب لغا والله تختوى سومالي لانا ودبا لغا حياسيا معلمين تصفاد عصيكو يمادان adanka da waxay guna halka ka haday gudoomiyaha gobolka saaxil duqa magaalada berbera xilibaano madax dhaqameed iyo xubnaha kamida gudiga gacanta ku haya dugsigan ee dan iyo duco umada dheer si weyn ugu hawlan waxaan halkan ka balan qaadayna isla sanadkan iskuulkana hal arday ka ugu aqoonta badan ee ugu tiibiga sareeya iyo iskuulka kale laba arday heer jaamacad adduunka halkay doonaan cilmigu doono هادو دكتور دونو هادو تشاورشي دونو سنة كان ورانا عندنا عيتنا وانا بحيني سكرينا بالبلاء وحانا لقى بحيني يا حوالات حقا كل يا بحي مركا وقوه الرئيسة وحانو ما هاد علنا يا لما ان عدك استهو قعان كان جيستي لبدل اسكول اي سكندر اسكول كا لما ان تدوان ما هاد علنا يا وحان سيقاروكو ما هاد علنا يا قلت دا دان يدعو ugu dambeyntii waxa halka hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland muruhiinta Jaamac Xirsi Gaani wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor Ismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye Torno Soomaalidu waxay jiraa ninkan umadiisa u mahadnaqayni Ilaahay u mahadnaqo marka koobaad waxaan jecelaynaa inuu halkan uga mahadnaqno una duceyno cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta inaynu halkan taagnaano inagoo haysana iskuulo arday iyo wixii alaab wixii facility ah ee waxbarasho waxaan jecelaynaa ka xuso ugu horeyn gudida dan iyo duco maanta waxa Ilaahay mahadiya marka la in gudo 10 sanadood ah inaynu horumarka inta leeg ee waxbarasho aynu ku talaabsanay in eebba subxaana wa tacaala caafimaad dhameystira uu siiyo guud ahaanba gudida dan iyo duco oo aan leeyahay dee dadkuba way shiraan oo intaa beelaha Soomaaliland jooga oo dhammi way shiraan oo shirar bay qabsadaan oo shir hebel baa la yidhaahdaa laakiin waxaan odhan karaa waa shirka mila dhalka Soomaaliland u leh ee qaranka oo dhan anfacay ee ay hogaaminayeen gudidii dan iyo duco oo uu gudoomiye ka yahay halyeyga aan odhan karo waa lixlihii labaad ee Soomaaliland mudane Xaaji Muuse Xirsi Ilaahay caafimaad taam aan hasiyo marka waxaan idin leeyahay ereyga dardaaranka ee dhalinyarada odhanaya waxa weeyaan qalin jabin baa la yidhaahdaa oo weynu qalin jabinaydaasi yaanay idin la eekaana waxbarashadii dhammayseen waxbarashadii inba kaa bilowdeene qalin jabid markay hashu dhasho markay yaraaday geela raaci jiro nool wuxuu yaqaanu kuma mahay markay dhasho waxa la yiraahdaa waa la iba furaya ba la yiraahdaa saas imbaka waa iba furkii ma aha ma aha qalin jabid qalin jabisay waxaan arid ku cadsanayaa dad dan iyo duc halkaas ay soo gaartay degmada halkaas ay soo gaartay laakiin idinna dadaalka dambe ay ku sii daraysaan ina wax bidi waxa weeye waxbarashada horta inaa ka midha dhalsaan ana gudahan munaasabadu ku soo dhamaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable deegaanka Dabeelweyne ee degmada Mandera.